barakeed tolkay toljanow ciise weynow soo dhawaada tolkayow waxaan caawa ka hadli doonaa kulli wax ay arrimo aniga tolkay uun baan ka hadlaa beesha ciise weyne uun baan ka hadlaa waxna qusay anaga wax danahayaga ah marka soo dhawaada tolkay macaanow tolkay talanow ciise weynow soo dhawaada tan iyo horta inaan ka hadlo marka ugu horeysa horta anigu waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo waa galbeedka gobolka city ee ka dhacay dhibaatada inaga haysata yaan ka hadlayaa waxaan ka hadlaa wiilkan in cagjar ee diidan ee in xaqirsan ee diiday inaan dadkeenii la laayay ee diiday inaan dhukeenii la qaatay ee maanta kale ninkaasi uu yidhi waxa laysay oromo oromo iyaa wuxuu yihi soo qaxisa dadke wuxuu deefirsan yahay dhiigeeni buu deefirsan yahay dadkeeni la laayay buu deefirsan yahay horta ninkan ina cagjar la yidhaahdo yaa musafa cagjar kursigan wuxuu ku fadhiyo miyaan u garanay kursigan uu ku fadhiyo inay barbaarta city ku fadhiisisay talo miyaan u ogeyn ninkani muxuu habeena dhaar u leeyahay ciise muxuu u deefirsan yahay war in dhukayga la qaatay muxuu u deefirsan yahay in la lalaayo muxuu u diidsan yahay ilaan wuxuu ku faanaa meel kastoo laga wareysa wuxuu idhahdaa annaga saddex sanaa nabadah ayaan ku jirnaa wax alla wax nagu dhacay ma jirto iyo xukumaa haddaanu dadka wada xukumin anagu gobolkeenna ciise aan iska soo goosanno gobolkeenna city tolkayow aan soo goosanno leef baan ku jiraa bliis waad maqlaysaaban umalay inaan leef ku jiro bliis tolkayo iga daaya gar imika haysoo wicina horta waan hadlayaa insha allah marka waxa weeye tolkayow maxaa ninkan ina cagjar wuuna deefirsan yahay wuxuu diidan yahay dhulkeenii inay dowladda etoobiya ku soo duushay oy dadkeenii laysay oy kumaan kum naga laysay ayuu diidan yahay uu dembiga ka soo weecinaya maantana wuxuu yidhi oromaa dadka soo qaxisay ay anugu waxaan leeyay dowladda maamulka canfarto maamulka maxaale oromadu ninka hayska dacweeyaan ma dhiigeeni wuu dafirsan yahay dhulkeeni la qaatay buu dafirsan yahay wax kasu dafirsan yahay meel kas wuxuu kuleenagu imika jawitooda masuuxin anaga dhibaata naguma dhicin waa runde tolkii waxba ma qabaan laakiin dad dadkanu mas-uulka ku noqday kuwii kursiga saaray waayo kuwa dhibaatadu haysato haddaba ina cajar haddiinu madaxweyne noo hayn war maanta wixii ka bilaabma gobolkeenna waan goosanaynaa ciiso waan goosanaynaa gobolkeenna city dowlad gooni isku taagta noqonaynaa ay sababto ah meel kas wuxuu kuleen waxbay ma hayaan maantana intuu socday buu yidhi dadka waa qaxootiyo oroma soo qaxis oo ma dhiigaygii annaga 800 maalin kale garbiciise lagu dilay uu ciidankiisa sidaa u daawanaya iyuu maanta dafirsan yahay taabuu maanta dafirsan ina cagjar uu leeyay waxba ma dhicin haye waa ina cagjar markii labaad imika lasoo doortay markii lalahaa waa lasoo diray ciise intaas cabatuntaan imikuu noo qabanaya imikuuna samaynaya waa ninkii intuu yimiday koob iyo labaatanka gaadhe raashinka ah afartii kuleenisa usoo raro u keenaya dawaankii cuntadaba waa ninkii u keena weeyaan haddaad caloolaadin ciiseonu ma garanayo haye ina cagjar miyaanu kii ahayn kii raashinka u rara miyaanu ahayn kii dhiigeena dafirsan miyaanu ahayn kaa inagu shaalay kursiga saarnamona ina cagjar ahayn ina cagjar sidaabuu annaga meel kastuu jooga beesha ciise u dafirsan yahay waxaan soo siacaya ee handikaabada ah ee magaca ciise wata miyayna dhiguyo uslahayn dexagee dhiguyo isugulama dadkooda la layn lahaa waxay ku aaminsa in iyagu waxa weeyaan xoolihii dadkaasi lahaayeen ee gobolka city loogu talagalay iyo iyagu jaabada ku shubtay sidaa darteed baa isku nabayaanoo ay ula hadli walay ina cagjar ee meel kastaba ciisow dhuunaqaata hadduu noo joogo innaga maxay noo tala hadday raggi ciise dhuuna qaato noqdeen hadday imalaawayo noqdeen kuwa aan dadkooda unaxin hadday noqdeen maxaa inoo talaa tolkayow ina cagjar wuxuu inoo diiday markuu dowladdii cusbaan soo dhistayna dowladnimaduu dhan aduu soo dhisay laba wasiir buu naga sii marka anagu matuulaan deganay miyaanan gobolku degay gobolkiisa lahayn anagu gobolku haysta ina cagjar gobolkiisa ma lihin sideebuu laba wasiir annaga noogu soo magacaabay isaga roorkiisana uu dhowr iyo konton uu siiyey ciisena uu laba wasiir u siiyey ay walibaa gusa cabatume iyo ku-xigeenno bilaa macnaya oon jirinbe tolkayow ina cagjar ha loo fiirsado ina cagjar ha layska qabto maanta wuxuu jabuuti ugu maqan yahay dadkii uu laayay dhiiggii ciise ilaan dhiigga ciise waa lagu dalacayo lacaga lagu helaaye dhiiggii ciise yaa
ومحالة إذا هذا جبوت وحوت هذا إنه دقالك سقط ودي جيسه كسقط سماها ها تعبوا كم قي هاي ولا ناس شريعة هذا إسماعيل عمر باوي هاي وحول كارين تهدان كشرينا وحنا كسم الله ها أو أينو سينو ده ما الله عيسى هرت إله بواحد لو إحنا نولايا بلا عاد ما حبا كم قاضو أما إسماعيل عمر هناص شيران أما إنا عشر هناص شيران أنا وحبنا جم قاضيان إلههم وحنا قاعد كريانك إلههم بندلي كريا نانا نولين كريا لكن وحوب بعنتا إله وحول أنكم بتبادية مال برص صحيح صما ورد دال باتلك اللي نوقف بهني أي دلال بالي نوقف بهني هو إنه وحدين عيسى نحي حق الله نجا هاي صما قرانه ما راح وانا بابا أنا باب كل شيء يا رورا تلك يو سببته هبنا درا سابنا قايلين هبين درار سامر صهال لينايون وساق إلى مكان وقت هلان لينهاي ده كييجي أنجلين أو ده كييجي هبرا روبان وارتلك يو وحن إذا لين عسل سكر داما تلك هي معانا وأن عيدا قرنو أن على واسكرنو هبين درار بنك المدن كسر العليه وأن على وين وأن وشبنا ها على وين عتوسي سنة على صوبتها ما هي سنة عيدا وحلا وحن هي سنة ما شرتو ما أنت ده كصومالي وهو سوى عيسى عيسى استولك عيسى معانا يا ما انت ددغه هوسيه هلكا وحينا دغنا وا كوان تلك المودين ان مودين لا دشن اي مدحوينه يا شاها اي مسؤول كانو ديبن كوي با هلكا اينا دغه ددكاني يا ما انت لو تيقتسنيا انت عفرنا دميس عفر كليغت ما هي دولته ايتوبي و خديد انكا اينا عجر انو لا يرهدو ان ابي احمد بان انا احمد ابي احمد بان الدلي اما حدونو اما حدلو دولته ايتوبيا انا غنديش دولته ايتوبيا يا انا غنديش اما حديدو اما حدونو خبا نغا ما غلي انا انا دولته ايتوبيا وانا ليساي او دكايغ ليساي او سدخدا مغالنا شال ولالكي انكي انا الي ام با هلكا سي ما أنتن إنا عشرنا أنت هدول وراي جايا وإحنا ما شيران وإحنا ما دعين أو أنا قديق يجينا ما ديق أقول دفرسية ما ديق عيسو دفرسية ما ديق محل رادك كدر قدي يالو دفرسية ما سدادي بقول أنا نجح سوق دفرسية وعيسو سالنس كده عمرنا نكرس كعلية نكرينا عشر أنا وهم كسوق أنا با قبل كوه سوق قبل كيسنا سناء ما حن كاسفرنا ما حن كبرينا إنا عشر ما إله هيبة شلبا وان نولين ها او إلي هل كنا ديغي لوغا ما انت انا عشر انت هادو نوغو دري نوغو دري ها عيسى لا يانا نكي عيسى ادو عيسى وو تاغو خولي با كسو قانا اسماعيل عمر جيلي جابوت ما لينا فديايو انغا شغل لينا سو غوسنه وخي لينا غو سمين لها وخي لينا غو قبن لها وخي انغا ماركو سو نوقدو اينو غو سمين لها ان عجر ماركو سو بخي ان عجر وخو كبلابي وا دري دبا ugaaski ba la soo maray ugaaski markii la soo wada shiray ee arintii la soo dhameey dadkii la soo qaxiyay ee maalintii halkii gaadhiga lagu soo reer la dhigay iyo maanta la iska dhigay dad marayo ilaa jawiita la soo socdo waxa loo sii sheegay in Umar geele in aan maash waxba oolino ciisa dhamaadeen soo ugu farxad ha ilaa soo ugu farxadiisu in Umar geele waa ciisa la dhameeyo ha ciisa la dhameeyo umba in Umar geele farxadiisa sababta waa taamanta afar meel laba ku boodboodaysa muu la hadli kara ma hayo lama hadlayade laakiin masaakiinti raashinka nagu qaaray tiri waa ki jeel ku gura ha jeel ciiso waa ka noo samaystay inuu Umar geele cadaabta Ilaah ku celceliye isaga halka ina dhigo tolkayo maxay noo dana habeen dhar maxay noo dana war waxay noo dana ciidan qorana ciiso ciiso aan ciidan qorana oo aan dadkeena soo saarna oo maxaa la raada ciid dhalinyarada aan ka dhigana ciidan dalinta ciise anu yadno qoriga haqaataan cadag oo dhukooda hadaa facda saddex la magaalaysan ku soo celinaan ciiso waa inuu falankeeda qabano waa inuu falankeeda qabano ciiso aynu salaamanta nahay waa inaanu dhaano waa inaanu gacanta hurno waa inaanu maxaa la yiraahdaa dhukooda soo cushano waa inaanu cadawgeen cagta hoosisa gelino maxaa ka baqa war waxba inoo ma hadinba waxaan dhowrinaaba meesha ma taal ciiso waxaa la waxaan dhowrinaa meesha maanta ma taalo ha maanta wuxuu sameeyay in cajar ciidamadu uu sameeyay ciidamadu u dalacsiinay oo darajooyinka siinay hal qof oo ciisa oo gobolka city kamida kumu darin sababta wuxuu idan ogaaday inaad seerooti waxaad ka hadli weydan dhiiginu dafray waxaad ka hadli weydan maxay hayday labada wasiir uu nisiye maanta wuxuu idan ka reebay in dawladdiisa ama ciidamada darajada uu idan ka reebay war maxbuu idan raabtay in cajar
وحالا وحيد الرابط عيسو ما جرتي أما إسنوليا أو رقا سوبا رق سيدينو سقال كل شيء إسكا عليا أو محالي أوادينا تسا أو قبركينا سوا قوستا أو رق نقض هديك أنا عيسو دي ساو هاس فردي ساو هاس فردي أو مالو بقوان كنتا لدي سوا قاريانا إدوك السوغة أنا واحد دمان إذا تلقي ما قرانيو أنا واحد نصاق لأنك إنا عكتر إي ماتا جبوتي جوغا إي مالو بكالي عيسا ديكي عيسا لما اللين ee afa kula orama laysay orama soo qaxisay ee afarna ay dawdiiday ee toobii ee dawdiiday ee dhigeen ida fursanba dhigeen adan buu da fursay bayna aqtar in dawladda ay toobina laysay iyo diiday yahay laakiin asaga hadii talki la laylaha maanta adeeda meel ka suka dacwo la laakiin kuwa la laayay waxba kama galindi dhigna ugu ma yeelo tala maaha waxna isku maaha aad iyo aad baan uga xumahay inuu maanta tolkay uu ka deemqan waayo laba wasiir waa maxaafad baad ku leedahay jigjiga marka labada wasiir leedahay siinaya maxaafad jigjiga ka mid ah deganeeyeen gobol isaga gobolkiisa degantiin saabu laba wasiir idin ku qoodhinku sidaabu imika darajada uu bixinay in agjar idinka maxaa la idin ka reebay soo idin ma ogaanin soo mu ogaanin maanta 22 ka baabuur raashinka soo mariyay oo canfarta u geynayay oo kuuni soo qaxay goos goos fadhiyeen oo xabad raashin u dajin soo idin ma ogaanin hada ishu dhinac kale idin ka leeliyo inuu ciiso xubaha hayn buu ogaaday marka ciiso ama isku tashada ama sahla idin ka dulboodee waligiin ba halka fadhiya anuu intaan baan soo gala caawa war badan kale uma soo galin khayr baan isku ogno tolkayow assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.